عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة ذي الكسو دوادة برنامج جارة وعن يدين كاكسو جبنو استوديا مقالة مقدشو اي تي في يونيفرسال عالمي برنامج كان ايان مانتا كسو قادم دورنا 3 ديسمبر سنة كلابضا كون يستقال كي يتقي قرحي كدعي هوتيل شامو بقول لك تي حفلة دي قرن جبنتا ارديد جامعة بنادر قرح سيو اها قرح نحذين وين لها xusuusti suna ee sandad badan ka gooyay ayaa waxaan wareysi arintaas ku aadan la yeelanay professor Usmaan Mahamud Dufle oo ahaa professor markaas qaraxu dhacayay ka hadlayay masraxa xafladu ay ka socotay ahana baray ka tirsan barayaasha jaamacadda Banaadir kulliyadda caafimaadka sidoo kalena ah دكتور كهول جلا فوقها عافمات كهول جلا مجال هذا مقدس دكتور كوحي نصور تجلي إن أنا كوره يصنع بعض ذي نحذن تلاهي فريق كوبيرتي بشا بدم كل دون قيبها سومالية دا يو قيبها عالم كا سلام كاسنا عاد لوجن حي لوجن اسمي سوغان كل دون حتى بما أنت وحن هالكان يدين كوسو بتبنينا برنامج كي وعن كسو ديارني دكتور وحانا دكتور كوح بدن كوي ديني كوي غفر حذات اي مركز حفلة دو كسو باتي يستغنو كسو يستاغي اي جوي غن احدن تلاهي اي حفلة دو كرداماتي دكتور كايان سدو كلو كوي ديني تعرفنا لليد كيسا ومركز اي برامج كني ورئيسي غاركا وان اذن لين هاي كسو دوادا ورئيسي عن كسو قادني professor Dufle ramish kan waraysiga waxa idin soo gudbin doona aniga oo ah Mahad Maxamed Shah idin kaga soo gudbinaya studiyaha Universal ee magaalada Muqdisho professor kan waraysanay waxaan su'aashu ugu horeeyay oo aan weydiiyay ahay hadaba doctor waxa sanad laga joogaa xilligii uu dhacay qaraxii Shamo ee waxaadna kamid ahayd dhaqaatiirtii xilligaasi goobjooga ka ah ugu horeen sawir guud inaga sii jawiga xafladda iyo qaabka diyaar garowga ee adigu ku muuqday. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal 'aaqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhaalimin. Baadheen ma santiin universal fursada runtii oo aad maanta siiseen si aan mahayto u xusno masiibadii runtii masiibadii qaran ee dhacday sanad kor iyo waxyaabihii ma aragtay yani ku aadana yani sida xaaladda ahayd ayadoo hadda ka soo wareegtay muddo sanad ah hadba uma santihiin fursada saysiiseen haddaan su'aashaad dib ugu noqdo runtii horta waxay ahayd xafladdu xaflad qalin jabin oo yani ay qalin jibinayeen ardayda kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Banaadir kuwaasoo kala ah kulliyadda caafimaadka kulliyadda waxbarashada iyo kulliyadda computer science waxayna ahayd 3 Diseembar sanadkii tagay 2009kii waxaana lagu qabtay hoteelka Shamo een xafladu waxay tahay xaflad aad loo soo agaasimo aad u qurux badan runtii aad bilicdeed aad yani uu soo jiidasho lahayd qaabka yani ardayda waliba qalin jabinaysay isku soo agaasimeen ama ay u soo labisteen ama ay yani runtii fadhiga la abaabulay runtii wuxuu ahaa fadhi ama yani fadhi xafladeed kii ugu qurux badan abadan soo arko ayuu ahaa sida loo agaasimay يعني قابكي يعني أرضي ذي قلن جبنيسي دتكي وحينا هيد حفلد إن مدى أهرونتي جامعة دا مامول كيدا يا أرضي ذا قد يدو ذكر الدوبوني أدو سوا قاسمين سيهون نقطو مالين تاس مالين قلن جبين تا مالين رونتي أي نقطو مالين فرحاديد يو مالين رونتي آدي آد يعني أمو قط أي نقطو waxaan ka soo wada qayb galay oo yani maczuumnaa kulli
يعني أرضي ذا جامعات ذا أردن كلية كلا دوان المعلمين في الجامعات ذا دخاتيرتا كلا دوان مقالة مقديشو المهو هايتو والدين تا أرضي ذا قلن جبين يستي يا أرضي ذا ليتابا المسؤولين تا دولدة أو كم ذا هايين هايتو وزيرو يو دادوين أد أكل دوان وما ركتي الحفلة دا كسوق بقلي أي أحي حفلة دو حفلة نوعاء أي أحي ياسر لو قلت لها قال إن لو قبتو جامعة بنادر إيادو محود درين كيدو أحا إن سيدوك لو حان أرقني لبس كدوين لبس يدي أي أرديدو حرين جرين أو سيقارة مقع جامعة بنادر لو قصو حردي إن كوي جامعة ذا دون كوي استعماليين كورن درين كحفلة دا حفلة دا قاب كيدا يكراس تصيد الوفر يقاب كمسؤولين تلوسو دوين يقاب كمركز سو قلايين أرديدو إن حفلة رنتي وحيد حفلة سنة ضد أشياء يعني سيجارة لوسو أجاسمي ورنتي أجاسن كيدا وها أجاسن أدو هرسرية إن الله كلا هبيي يعني فرقة أرضية قل جبينيسا قيبه ذا كلا دوان فرقة مسؤولين تا معلمين تا إلى خاطير تا دادوينها والدين تا إيو مارك تا دادوينها كلابا يعني قاب كا سكشن سكشن أما قيب قيب وكلا قوقونا أي أهيت إن وحا كلو يعني إن عسعودي إن أرضية كل بسناين لبسي هاد غرحون oo gaar ahaan wali labisyada qalinjabinta jaamacadaha adduunka laga qalinjabiyay inay wateen oo runtii lagu soo xardhay waliba magaca jaamacadda Banaadir marka waxay ahayd runtii aad iyo aad xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay waxayna ahayd munaasabad hadan u soo noqdo waxay ahayd munaasabadda qalinjabinta dafcadii labaad ee ka qalinjabisa كلية عفماتك إيو دفعوين كالانا قاركوت وحي أهيين دفع هذه لبالغان ودفع هذه كوبا دي أهيت مركا وحي أهيد لكن مدى عفماتك دفع هذه لبالغان جبين تيد وقولين كده خاتيرتا وحالو يعني بوحيي أما اللغو يعني هبيي رنتي رواية وحبر الشدة أرضي ذا يعني وحبرتاي مستقبل كودا يكون وحبر المستقبل الآن تاي سكتر جمع سنة رنتي مال أنت ماشى سر صوبن لقي ورنتي آدي آد يعني سيب هنا يي فرحة كم وقت يدت كم ماشى في دي يي يوصل لها معلمين ومسؤولين يو أرضي يوالد انت صح هيد جوي عدان كفى الوضع oo maalinta jiray ee farxadda badnaa doktor waxaad ka mid tahay in dhaqaatiirta wax ka dhiga jaamacadda Banaadir in waxaan jaamacadda uga waxyeeyay loogay qaraxaasi dhaqaatiir macallimiin iyo arday in ma xasuusataa dhaqaatiirtii ee qarax wax ku waxyeeyay loogay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay een maxaadna taariikhdeedu ku xusi kartaa ee dhaqaatiirtaas hadii aan tahanaan soo qaado runtii markii xafladda ay bilaabatay hadii su'aashu saan u gartay tahay horta meesha dadbana ku waxyeeloobay inkastoo jeclaan lahaa tahanaha qaabkii uu u dhacay yacni inaan ka hormariyo يعني قابكم هو هاي تقدم على مين تا رنتي ضد بدن أيه كوه هي لوبي قرحاس يعني هو هاي تو فرحدي يورن رنتي هذا كشيء كينيني يجوي معنا ويعني رنتي سجيد شذلها مدة كدي قطبذيه باب اللوذي قطبذيه يروايذيه أولي بقاد أسي كردي فرحدي مدة كدي مر لجوجو حلقة شن ساعة
iyo bar oo marka la ugu yeeray oo igu horeeyay professor shahiid oo muxuu ahaa to een qudbada asigoo ah gudoomiyihii muassasada yani qudbada markuu dhameeyay ugu soo dhaweeyay oo aan yani aniga aan qudbeyn oo taaganahay saddex daqiiqo markaan waday ayaa waxaa dhacay qarax runtii aad masiibo weyn ahaa ee gilgilay maahayto howlkii weynaa runtiina sababay jawigiina daqiiqad ama seconds gudahooda ku bedelay ee noqotay jawi runtii aad murugo badan jawi dhiig badan iyo dhimasho badan iyo dhaawac badan uu ka muuqdo halkaasoo ay dad badan ay ku dhinteen oo ay ka mid yihiin maahayto macalimiintii jaamacadda ama ay ku dhaawacmeen ama ku dhinteen macalimiintii jaamacadda mas-uuliyiintii kale siyaasadda ee joogay ardaydii qalin jabinaysay muxuu ahayto ardaydii kale waalidiintii iyo dadweynihiiba halkaa ayaa yacni jawigiisa u bedelmay haddaan u soo noqdo marka su-aashii ahayd macalimiinta waxaa yacni runtii ku geeriyooday allah u naxariistee muxuu ahayto brofesor maxamed aadan warsame shahiid oo ahaa gudoomiyihii mu-asasada jaamacadda banaadir waxaana ku dhaawacmay macalimiinta jaamacadda yani tiro badan oo macalimiintii waaweyn haddaan soo xuso ayay ku dhow badan yihiin ilaa iyo muxuu ahayto ilaa 6-7 macalimiinta jaamacadda ah ayaka dhakhaatiirtii jaqalin jabinaysay iyo ayakana muxuu ahayto iyo dadweynihii kalena ay u dheeryihin laakiin macalimiintii ay weydiisay waxay ahaayeen number aada u badan ilaa 6 ku dhowaadka ah balse waxaa yacni ku geeriyooda goobtii brofesor shahiid maxamed aadan warsame oo ah gudoomiyihii maahayto muassasada brofesor shahiid aan ognahay inuu ahaa dhakhtar ee ka howlgalay rugaha caafimaadee magaalada muqdisho kana ahaa bare jaamacadda banaadir muddana aada isla soo shaqaynayseen CV-giisa maxaad ka xusi kartaa allah u naxariistee brofesor shahiid maxamed aadan warsame wuxuu ahaa gudoomiyaha muassasada jaamacadda banaadir runtii wuxuu ahaa ubaddhexaadka jaamacadda banaadir aasaasayaashu ahaa haddana ubaddhexaadku ahaa wuxuu ahaa runtii hawsha baaxadda badan ee jaamacadda ka socotay ragga ugu horeeya ugu fircoon oo ah ninaan aada runtii shaqada aan ka daalin oo muxuu ahayto macalinna ka aha jaamacadda maadana dhigaayay maadooyin runtiina aada loo jeclaa ahaana odaygii jaamacadda banaadir ahaa madaalahaasna ahaa haddaan soo sheegay oo 24 saacadood oo yacni uu huray waqtigiisa maruu yacni xilli gaaban uu jiro shaqadiisa caafimaadka ee cisbitaalka mahe inta kale uu jooga muxuu ahayto jaamacadda banaadir si hadii jeerna ku haminaya horumarinteeda iyo siday u horumari lahayd jaamacadda iyo sida yacni weliba laamaheeda kala duwan waxbarasho ay usii kordhi lahaayeen marka allahu naxariista wuxuu ahaa runtii nin aada qaali u ah oo yacni runtii jaamacadda banaadirna yacni aada iyo aada muhiim u ah allahu naxariisto doctor munaasabadii quruxda badneed ee socotay oo ay soo xaadireen mas-uuliyiin kala duwan hadday ahaan lahaayeen dhakhaatiir wasiiro macalimiin arday waalidiin iyo marti sharaf kale doctor maxaa goobta ka dhacay maxaase adigu sameynaysay xilligaas runtii xafladdiisa waanta u quruxda badnayd nasiib darro xilligii aan ku soo beegmo anigaan hadlaayay meeshii waxaa ka dhacday masiibo aada u xoog badan waxaa ka dhacay qarax oo aada u weyn oo qof isku qarxiyey oo muxuu ahayto qaraxaasna uu sababay dhimasho dhaawac iyo anfariir aada u xoogan halkaas oo dad badan mas-uuliyiintii
يعني جامعات بنادر مسؤولين تي سياسة قب جوق نوها دخاتير تي قلن جبين اي سي والدين تي ايو ضد كلو ادو تربضانو يعني حفلة كم كسوق بقريبة اي يعني هلكا ما كو جيريودين اما اي يعني قارب ان يكون داو عمين ويعني دبكا وين كسو جاري رونتينا اي نقطة ماشي اسكو بدا شي جوي بل ديقة جوي انفرير له جوي رونتي ارققح ودتكي وحي ماشي كل بات توبي ما هي وحي كالي اي اسبورتين ويسكو بورونا يان ارديه يريرا ان جوي وحون نقضي رونتي ان يعني لسفين كرين كوين يعني مسكح ذا بني ادم كا إنه كسميو رنتي سفين كسمي كسفيو يعني دبك ماشي أسمان أنت كدعي أنا يجو مركا وحنا غفكي قد بيناي ومركا هلا يي رنتي أرجع على مركا هوري أنا أرجع حيدرادي وحي إلى نقطة وح أركا كسر دعي سان هرو وش يجي ده عدها مالن تيبا وح يعني كور كسر دعي ومو هايتم يعني هو بي مدافع كله مرة وما هي سمي جودها هنا كده عن مرة ضمبة ويعني نحتين تحوها أيام وحن أوجادي إني ماشى وياهي قرح ماشى جودها رنتينا ووح يعني هذا الوسع علين كرو ما إمش كذا محاي إمش آدي آد وحوا نحتين بدن ورجح بدن ورنت وحنون بدن أيوها محاي لي وحا ماشا كود انتي اما كود داو عمي وحا هدجيل كي رنتي اقونتا معرفة اقونتا اما نغطو علمي قدبيقا اه محاهيت اما نغطو علمي كلام مدوينك كالي عجو ويدد بدنو محاهيتو والدين تي رنتي مالنتاس يعني فرحد دا اني كلاقب قلان المهو دي عرورتو دي اي مدد دا رنتي إلا سو يعني تي عين أما سلا سو دبتون عين أي كور دقالها سكوكتيهن مقالة دا حمر سيدو يهي مانتا يو دباتة دا كجرتو يو دقالة دا كجرة يو دباتة دا بركعة حدانا كور دبر أذيقاي هو يو ينكي يابيالكي إن كور دبر أذيقاي إن أي ماركتي إن أولاد دو دا يعني جامعة دا كسو ساران أما قفكي بوس وقضى أما قفكي يعني سكلا ولا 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 دعبا يعني هدنا كوكو لاستعمال انت إن المهو دي أي قلن جبيان وما لنتي فرحد دي قلن جبينتا أي هيكسنا المدد دار يعني أي ما لنتا أي أبدا شيء المهو دي أما عرورتو دي وقلن جبيني سينورتو دي كوميدا أي لكولمان أما أيجي بقاركود يكون قربحان يكون إنتان مركز رنتي يعني هدي اللي يراه ذو سفاي أرين أن معاهي تو مسكحة بني آدم ككوين ويا ما ركتس هدي معاهي تلي يراه ذو أنا وحكش أجنو جوي جمال إنتا مركي ويعني قرح دعي يو سيد حردة هيد ما هذو مرك إنت سامر ربي الله إنك قابي دكتور سيدات شكتي إن دقاتير تخل الجبين هسي waxaan dad lagu soo dadaalay waalidkooda ku soo dadaalay in majraan qaar kamida iyaga la sheekaysatay ka hor in qaraxaasi xuse yahay xanuunka in ka dhalan kara qaraxyada noocaas oo kala ardayda lala beegsanaa waa runtii waa hadda san u sheegay bay yani runtii qayb ka noqonaysa yani ardaygii inta soo dadaalayay yani runtii سلاها مالنتا ديك سني سي إن شهادة قعنت كوريك تدي فرحادة سير رينتا سي جويقة يعني قاب كأو بدل ما يجيري ذا يداوع رنتي مسكحيا وقف كستو بني آدم أيو سامين كويا لنكرايا سامين حوقا أيو كويا لنكرايا يعني مسكحيا يعني فرحادي قابك أبدل أنت دقيقة هذا جدهد
ama seconds gudahooda il qabatsiyo ee waxay yani runtii saameyn maskaxiyan ah oo runtii jawiga yani wiksanay ardaygii iyo waalidkii iyo sida wax u dhaceen waa runtii waa qof kastana ama sida shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo yani saameynta uu yeelatay dhinac kaste ayaa ma aragtay dadkii marka runtii sida toos u taabanayseen يعني تو كسي وين هو يلا تمن خذ أرضي أما نخذ موارد أما ترك الله يوم مسؤولين تي جماعة دب كيف بمرها دو إزبدلي إن فرح دينا إن حدين يسكت بدش دت كي يجوري وغيري دو لجو شيء جينا أتكم من نقطة سدو درين كاغوها مركل أرنتا سل لجو شيء جاي أما دت بدنا يكسو عين ل لجو يدي نلاش هذا إن ورنتا سؤال شيء ما لنتي رنتا إذا هدي دبك دعي إن آد لسكول دحمر هاي adama han qofkii marka taagnaa ay hadlayay ee runtii ee badana saxaafada warka soo tabinaysay waxay u qaateen yaani in aan qofku u horeeyo meesha ku dhintay marka salkaas ay ku soo gudbiyeen in professor Dufre waad intay soo gudbiyaan ee malse qofka waqti buu leeyahay ee tiisa deeti maadana yani waqtigiis dhaafi maayo marka yaani dabcan وتايد أي وحكة للناد إلهينا وحولي باتقومي إلى نوت تاقنا وليبا وح لأو عن إما قارن وح لباتنا إما قارن الحمد لله بل سي رقيا صعبتي ذاها قاليها مسؤولين تلها معلمين تلها عدكس تلها سدع دقيقة كهر أن كسو تقي واتقرن كرتا ما هو آهيتو دقيقة ذو صدق دقيقة جذهد دت كيو وذا يعني ميدة أما دعوة وهرت هذه اللي واجرن كرتا يعني شعورت هذا قفك شعورتي سبني أدم كسرنا قن كرتو رنتي وحي هيد يعني مسيب أدوين نحتين أدوين ورنتي أن أد أدي أد إيتا وتن ودرامي رنتي نوحي أهيد وح يعني دت كقار كود san markiiba aan idaacadaha ku sheegay yani dadka qaar kood professionalka daktarnimadan ka shaday ma aha ay yani ama ay ku dhufan lahayn walaalna ma isku dhaxyaacil kar lahayeen yani xaalad iyo mufaajaa ahayd iyo wixii dib ka dhacay hortayda ku dhacay iyo aragtidii dhahayga waxay qabanayeen wixii dhan waxa ahaayeen wax runtii aad iyo aad yani oo argagax leh laakiin alxamdulillaah وأن لسوق بإلهين وحبا ويجبت بادي إن كستو ما ركتي رنتي مركي هربا لجليي وما قال له جليي صحافة دا سلرد حمرين يدك كلام إن ما ركتي مش أنكو جريو ذي لكن دت بدنا قالها إن فف بدنا قالها أيام مش أكو بحي الله ونحرسته ورنتي سمالي أنا وحوين وفدي رنتي كدب قرحي دعه دت بقى وحكو حيلوبين معلمين دقاتير والدين يوم ارتشرف كله ان دات كاس محل لقبتي ان دات كي دعوها دقاتير تيار ديدي وسكود جريها ان سيل حسوستو واتي وعلى قاضي او حل قاضي مهايتو ان ما انت كو حكتي دي بدا runti yardaydi oo dadka oo dhan markii waxa la geeyay Nairobi kadibna waxa loo wada qaaday mamlakada Saudiiga halkaas oo lagu soo daweeyay qaar badan oo kamid ah oo wadaa dhakhaatiirti macallimiinta jaamacadda ay muxuu ahaay to ay ku soo maragtay daweysmeen ama ay ku soo reesteen oo ay soo noqdeen san xusuustana wasiirki Allahu naxariiste ee sportiga ayaa dhaawacii la qaaday halka ku geeriyooday laakiin waxa xusuustaa macallimiinta jaamacadda oo kala duwan waa soo noqdeen oo waa joogan qaar badan oo kamida qaarna weli ma aysan imaanin waxa ay jireen weli haddii aad tihiin macallimiintii dhakhaatiirtii iyo ardaydii uu qarxaas qabsaday in saameyn cinkee ayay idinku yeelatay shaqadiin iyo howlihiin waxbarashada ee dadkii ku dhaawacmayna hadii ay soo noqdeen
shaqadoodii ma sii wateen mise way joojiyeen? Adiguse shaqadaadii ama rugtaadii caafimaad ama waxbarashadii jaamacadda miyaad sii wadaa? Waa su-aal aad u fiican. Runtii arrintii masiibadii dhacday meesha, runtii jaamacadda Banaadir iyo macalimiinta jaamacadda waxay ahayd masiibo weyn oo aada u weyn. Haddana howlahiinii aan wadnay, aan bulshada u haynay, wax saameyn ah kuma yeelan. Saameynta keliya ku yeelata waxay ahayd macalimiintii qaarna dhinteen, qaarna dhaawacmeen, oo maadooyinkii ay bixinayeen ay noqotay macalimiinta kale inay sii buuxiyaan. Mahee arrintii hawshii bulshada loo hayay ee jaamacaddii ama maamulkeedii ama ardaydii ama macalimiintiiba sidii ayaa halkii looga ambaqaaday muddo yacni 10 cisho kadib ama 2 usbuuc inaydan jeclahay. Wixii ka dambeeyey si toos ah 10 cisho ay weliba ahayd ayaa loo bilaabay, oo dhigidii jaamacadda casharadii yacni dhigideedii kuliyadeedii kala duwanaa sidii markiibaan loo bilaabay loo socodsiiyey ilaa haddana ay u socotaa. Macalimiinta jaamacadda waa dhakhaatiir, waad og tahay. Wax dhigida ka sukow, haddana nin walba wuxuu leeyahay rug caafimaad. Haddana rugtii caafimaadka ee loogu adeegayay ama cisbitaaladii laga shaqaynayay haba yaraatee wax saameyn ah kuma yeelan, oo sidii ayaa bulshada loogu adeegaa. Runtiina taasaa xusid mudan aad iyo aad waxa la xusaa, oo runtiina ammaan iyo bogaadin leh macalimiinta jaamacadda dhammaantood iyo dhakhaatiirtii in hawshii bulshada u hayeen ay sideedii ay u sii wadeen ama ay u wadaan, ha noqoto jaamacaddii, ha noqoto muxuu ahayto cisbitaaladii aan ka shaqaynaynay oo bulshada loogu adeegayay. Aniga gaar ahaan yacni hadday weydisay ma waa sideedii kliinikadeyda ama rugta caafimaadka waa muxuu ahayto sideedaan u wadaa bukaanadii, jaamacaddiina yacni daruustii casharadii sidaan u wadaa, oo muxuu ahayto ma aanan hakinin ilaa muddadaas fasax gaaban la galay maahay. Balse waxaan rabaa inaan munaasibadana ka xuso yacni dafcadii saddexaad ayaaba jaamacadda kasoo qalinjabisay, jaamacadda kasoo qalinjabisay oo muxuu ahayto dhowaan bishii hore dafcadii saddexaad ay qalinjabisay. Gruubkii masiyad markay dhacaysay ay ahaayeen dafcadii labaad, dafcadii saddexaad ay qalinjabisay. Qolooyinka kalada ku xigeena sidooda ayay u wadaan. Tan kale aan rabay inaan xuso muxuu ahayto dafcooyinka ka sokow waxay ahayd masiibadii dhacday in yacni ay keentay, waa su-aal dabcan imaan kartay, inay keentay in runtii aad dhibkii dhacay awgiis in adduunyada aada looga barto, in yacni magaci meel kasta gaaray, maxaa yeelay dhibka gaaray ayaa dhib badan aada u xanuun badan ahaa adduunyadao dhan, inay aada ula xanuunsato, in muxuu ahayto aada loola soo xariiro maamulkeeda, in muxuu ahayto runtii aada iyo aada yacni muxuu ahayto loogu soo tacsiyeeyo, in magac ahaan runtii yacni weliba tayadeeda iyo waxtarkeeda meel kasta runtii markaa laga ogaado iyadoo welba la ogaa. Runtiina taas waxay ahayd mid la socotay dhinaca kale oo xaggii masiibada, dhinaca kalena arintaa iyadana waxay ahayd markaa mid yacni dhacday oo saa u dhacday. Sidee buu ahaa dareenka tacsiyeynta dadka idinku xeeran idinkaga imaanayay, haddaad tihiin macalimiintii, dhakhaatiirtii iyo ardaydii dhibaatadu soo gaartay, iyo sidoo kale waalidiintii, maadaama adigu aad tahay laba marba macalin marna aad tahay dhakhtar, tacsida idin soo gaaraysa maxay ahayd? Runtii yacni dhibka markuu dhacay yacni dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunyada
runtii aad iyo aad ama gudaha ama dibadda meel kasta runtii dhacdadaas waxay noqotay dhacdo saameyn weyn ku yeelatay oo runtii aad ay ula xanuunsadeen oo aad ay shucuurtooda ay u muujiyeen runtiina waxay ahaydba dhacdada ayaa ahaydba saas u samaysneyd oo runtii dhalinaysay yacni shucuurta noocaas ah marka aada bayna ula xanuunsadeen aada bay tacsiyo badan weliba u soo direen aada bay maaragtay meel kaste ay yacni nagala soo xiriireen sidoo kale dhakhaatiirta si gaar ah soomaaliyeed oo adduunyada ku baahsan runtii waxay sameeyeen inay isku tageen ayay muxuu ahayto waxay sameeyeen tacsiyeen gaar ah oo weliba yacni dhacdadaas ayaga xataa meel kastay joogaan isku xirtay way midaysay oo marka ay ka wada jir halkaa ka soo wada tacsiyeeyeen sidoo kale in muxuu ahayto tacsi badan adduunyada ama jaamacadaha adduunyada ku baahsan oo ay usoo gudbiyeen jaamacadda Banaadir inay usoo direen weliba qaarkood yabo muxuu ahayto tacsiyeen ah oo dhibkii ku dhacay aawiis ah ay usoo gudbiyeen ayaa jirta marka runtii aada iyo aada shacabka soomaaliyeed ugu horeeyo runtii aada bay noola xanuunsadeen yacni masiibadaas qaran ee ku dhacday muxuu ahayto jaamacadda Banaadir iyo shacabka soomaaliyeedba. Qaraxu dareen ceenkee ah ayuu dhaliyay. Hadday ahaan lahayd arrimihii waxbarashada, hadday ahaan lahayd arrimihii caafimaadka ee dalka ka jiray. Runtii dareen wanaagsan u dhaliyay iyo dardar in la geliyo jaamacaddii waxdhigideedii ha noqoto adeegii bulshada ee dhanka caafimaadka, yacni in laba laab toban laab la sameeyo hawshaas si loo buuxiyo ama yacni niyad ahaan kor loogu sii qaado niyadda yacni ay hore u socoto yacni la tuso in maaragtay bulshada Soomaaliyeed runtii in jaamacaddii sideedii u socoto ujeeddadii laga lahaa ee ahaa ardayda yacni muxuu ahayto mustaqbalkii dhakhaatiirtii iyo kaadariintii kale inay soo saarto aqoon-yahaniintii kale in halkii laga ambaqaado runtiina jaamacaddii iyo ilaa maanta in yacni ay sii buux dhaafinayso oo aada loogu soo maaragtay meel kasta looga imaanayo weliba xataa ardaydan sheegayaa aada yacni ay muggeeda u buuxo runtii dardar weyn oo ku wajahan yacni si looga kabsan lahaa dhibka dhacay ayay dhalisay. Dhib hadduu dhacana runtii waxaa looga kabsadaa in dadaal dheeri ah la sameeyo, horena loo socdo, horena loo dhaqaaqo, horena wax loo qabto. Taasaana yani runtii lagu dhaqaaqay waan lagu guuleystay alxamdulillah maanta oo meel fiican maraysa. Dareenkii naxdinta lahaa ee dhacay dadku amfariirkii ama kaaga ku riday ma isdhahaysaa muddo sanada hadda iyadoo laga joogo waa laga kasbaday ama waa weli wuu jira? Dabcan masiibada masiibo aada u weyn ee aada u culusan waa ahayd, waa laga socday balse xasuusteedii shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogo weli waa yacni boogteedii waa damqanaysaa, waa dareemayaan maxaa yeelay dhacdaa waxay dhacday aada iyo aada masiibo culus u ah runtii, waana sanadkii hadda ugu horreeyay. Dabcan sanad hadda la joogaa sidii maalinta la ahaana maaha, sanadaha soo socdana waa laga samatabixi doonaa, waa la iloobaa insha allahu tacaala, waa laga soconaya sidii yacni taariikhdun bay gelaysa insha allah, waana laga kabsanayaa, waana laga kabsaday oo hadda waataa wixii howl ahaa iyo yacni niyaddii iyo muxuu ahayto rajadii iyo ay socoto marna aan loo liicin, waana soconaysaa, noloshan waa soconay, mustaqbalkan waa insha allahu tacaala waa higsanayna biidnillahi tacaala yacni si loo soo saaro muxuu ahayto jiilkii na bedeli lahaa mustaqbalka insha allahu tacaala. Toore, maadaama sanad laga joogo qaraxii December naxdinta lahaa, maxay tahay fariintaada aad ujeedinaysid dadkii wax ku wax yeeloobay ee ahaa dhakhaatiir, macalimiin iyo arday iyo waalidiin, sidoo kalena maxay tahay
waxaad ugu baaqaysid bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ka daawanaya TV-ga Universal? Laba fariin aan ka dhigto. Labada fariin, mid waxa weeye yacni masiibadii dhacday runtii cid kaste iyo qof kaste iyo shaqsi kaste oo Soomaaliyeed waa taabatay, waana runtiina aad iyo aad ayaa runtii falka loo cambaareeyey. Muxuu ahaydo ahaa fal runtii dhibaato weyn, yacni bulshadii dhexdeeda dadkii birmageysada ahaa waxtarka u lahaa oo lala beegsaday ayuu ahaa. Runtiina u malayn maayo yacni hadda dhacda yacni noocaas oo kale inay hore u dhacdayna ma jirin, mana rajaynaa insha allah mustaqbalkana yacni dhacdo saas oo kale ah in muxuu ahaydo Ilaahay yacni laguma keena ay dhacdo bulshada Soomaaliyeed, maxaa yeelay jiilkii mustaqbalka iyo dhakhaatiirtii dadkii wax u taraaya bulshada ayay ahayd xafladdan. Waa xaflad jaamacadeed bay ahayd runtii, marka waa garan kartaa yacni waxay ahayd yacni arin aan marna yacni aanan lagu fikiri karin in dhib saas oo kale loo geysan karo. Taasayna ahayd weliba kalsoonida muxaayto keentay in xafladda yacni qaabka loo dhigo meeshaan lagu dhigo. Marka taas mustaqbalkan insha allahu ilaahay kama rajaynayno. Midda dhacdana kolay mid ugu bay ahayd yacni insha allah inta wixii falka geystayna runtii dabcan yacni ma ahayn dad u arxamay yacni dadkooda waxtarka u leh iyo bulshadooda iyo muxaayto iyo muxaayto ardaydoodii iyo mustaqbalkii ardaydooda maragtay. Taas middaasaan ku dhaafaya. Tan kale oon ku baaqaya waxay tahay haddee annagu san goobo badan aan ka sheegay waddankaas soo dhibku u dhacay marna kamaana dhaqaaqay sidaan u joognay anigii macalimiinta jaamacadda iyo dhakhaatiir badan oo waddanka joogta yacni dhakhaatiir qaarkood, inkastoo dhakhaatiir badan ay yacni waddanka ka haajireen iyo aqoonyahanin kalaba. Marka midda kale ugu baaqi lahaa waxay tahay waa dhib waa jiraa, laakiin markaste haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waxaa loo baahan yahay dadka aqoonta leh in ay waddankii ay yacni qaybtooda ka qaataan. Kii macalin jaamacadeed ah jaamacadihii u yimaado u dhigo, dhakhaatiirta gaar ahaan weliba xilligan loo baahan yahay in muxuu ahayto dhakhaatiirta ay yacni waddankii ay yimaadaan ummadoodina wax u qabtaan. Xataa ninkii mashquula inuu waqti uu yacni usoo huro, maxaa yeelay maxay ahayd ceel uma qodna cidna uma maqnadi waay. Marka haddaan nahay aqoonyahaniinti gaaraan dhakhaatiirta ama macalimiintii jaamacadda, waxaan ugu baaqi lahaa hadda korna ugu baaqi dhowr jeer weli waan ogahay markaas sas aan leeyahay xilligii xaaladda uu ku sugan yahay waddankii, in haddana yacni markasta haybad waxaa ku leedahay waay dhulkaaga hooye in yacni lagaa faa'iidaysto, ummadaadana u faa'iidaysid, oo lagaa faa'iidaysto waxbarashadaada cilmigaagii lagaala haro, aada u faa'iidaysid oo dadkii waxa u daaweyn kartid, waxa u qaban kartid. Sidoo kalena aqoonyahanka kale oo kale oo jira oo yacni qeybaha kala duwan oo aqoonyahanka ah, ayagana sidoo kale ugu baaqayaa, maxaa yeele waddankan wuxuu u baahan yahay dad aqoonyahan ah oo yacni muxuu ahayto sector kasta ama naaxiyad kasta dhinac kasta oo waddanka yacni ka samata bixiyo xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaana rajaynaynaa insha allah ilaahayna aan ka baryaynaa in yacni dhibkan iyo dhibaatadan lagu jiro inuu ummadda Soomaaliyeed ilaahay ka dulqaado, inuu ilaahay nabad yacni u keeno, inuu ilaahay qalbigooda burcad isku mariyo, inuu insha allah ilaahay yacni Soomaalida la arki jiray inuu ilaahay dib yacni usoo celiyo adduunyadan ay kusoo noqoto iyadoo haybadeedii karaamadeedii xambaarsan. Ummadda Soomaaliyeedna dhibka iyo barakaca iyo gaajada iyo cudurka ku habsadayna inuu ilaahay yacni ka yasiro oo ka qaado, maxaa yeelay asigaa yacni awood u leh. Annagana waxaa loo baahan yahay haddana aqoonyahaniintii dadaal dheeri ah oo aan ummaddaas tabaalaysan ee dhibaatada hadda aan soo sheegayna ku sugan
إن وح الله وحي أن قبنا كرنا أجرنا ولقيه لا يلاه حقيسة يعني ضمير هنا وحواي وحباد يعني دريمي سنة مدة ضح قبتي مركز تاس ونقول يا راضي أيام كوس وقت ما يا وحنا رجينا إن شاء الله سنة كسنة كيس كله إنه إلهي نو جرسي ونبدي برار يودن كون نبدا جامعتنا إنه قطتي بلاشة جامعتها تنا قطن ككجربة أقول هني تنا ما يتباقاس كوي أجمل الله يكرمه دكتور سؤال شو أنكوا يدينا يو حيت هاي وودن بيسا بروفيسور دفلة وبرة وحكرجة جامعة بن إيه بنادر أهنا دكتور كهول قال رجع في ما دم قال دم قدش كتا سؤال شو تاجم حي تهاي بروفيسور دفلة وشخص عنك مركا إنه جو رنت تاريخ هذا يو سي في جا هذا ما هت و سي في هذا يعني وحن كم إذا هاي هذا سوق وهذا كم سيد ران كرايو هو هاي تو وحن كم إذا هاي دخاتيرتي وريس دفع هذا وريس ودن كذا قال نجيب سي نكدبنا وحنها تقص ودن كان كسر شقي لبصنه كذب تقص ودن كا هنسميه وجهري من ترى المدسينة سيدتني لوادي كذب مركنا من تخصص سيدتني لوادي وحن آذي تخصص كله وطلياني جاء وأفر سنة وعذرت على وش بيرك دفشيتك إيو أيه اللي وصل ديار قرينا يا معلم ماذا جامعة مستقبلك الكاسان سيدتني لحدي كسر دمي وحن وده كسر نخو سيدتني تدوادي كذب نوحن أول كالي جام معلناها أو بكالي برة وحن نقضي بربوها قيبت جامعة دا أو عسبتال كديك فيرنا وعن كش قينا يا قيبت مهاي تدفشيت كي بيركي علاشة إلا إيو وكردعو مهاي تو إن بربركي وحن الله رقع في مدنوان لها إن بربركي كدبنا أد وحن أها دخاتير تي ودن كوارتا كمن نقضي وحن سميني قدي ليرا دو قدي عافيمات سان أمدين أبد بعدينه ليرا قدي سكول أفق عافيمات كم قال ده مقدشو من كل سؤال بقول سكاش إلا بادي إلا على بادي كون مركا أنت سبحان الله قدومي يا قدي عافيمات كم ده خاطير تا مقال ده مقدشو كدب عن كم ده خاطير تا يعني مقال ده مقدشو يو جامعة ده ولا فري معلمين تي جامعة ده جامعة ده نحن كده جا ما أدى أن تخصص كذا لا هو ما هي تو على وش ده دفشيت كي بيركا يقلب كلامه برا الجامعة ده مع الكاهي علم بارس بدن هو جرت هذا يعني كم سيد إيران أو خيبة سانسوس شيء تخصص كذا وهو بدن يعذرك على شو يعذرك كل على بيركا يعني حن كسر السمي تخصص يعني ما هي علم بارس بدن أنا جي يو رك بدن معلمين جامعة دينا كم ده هورة يعني هلقي تقارك أنت صندعين هدنا روت عفمات كأي جامعة دي أيان محاي تو أن كشقي وان جوجا هدنا سوكو وانا دنعة محاي تو محاي تو وحبر شدا مركا إيجوي دي سي ويو محاي تو محاي تو برفيش كان كشقي شقدا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وأنا كم هذا علينا يا مهاي تو يونيفرسال فرصدان أي سي إن مانتا وكو وجهنا رنتان إن مهاي تو إن هذا هو مم هذا علينا أديا ديو ما تسيني هاي بروفيسور عثمان محمود دفلة برنامج كاون إن جلقة بقاطي ورئيس الجارك ونسيجة وحنا رجيني نا إن كلما إنتان كبر عن بروفيسور دفلة ما هو ما سيدنا نوبل أنقاذنا